بسم الله الرحمن الرحيم وعنا وناكسن دا وده ميل والبوه جوكتيد كسو دوغو برنامج كفلانقين تسياسة دي عرمه سردونكا قطبة برنامج كان كوغولا وداك دونا وحاكم دا وراركي يقود دنبيعي دا مدى الدولة دا إتوبيا أو لقرشينا يأني لوريغان دي عردها درون اسكي دالكا تركيغا محيطا يصابت الدولة دا مصر عدسيغا يؤدو يديستين لجوجيا دي عردها سي وراركي يقود دنبيعي دا غالا دا كسعونا يقودها دالكا إتوبيا معلومات دي ديري أو لقيه ليا صابت مدحوين إردوغان كوغا سبتين وكباغ دا شيركي مقالا دا غلاسكو wararkii ugu dambeeyay wareega labaad ee wada hadallada madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ay yeelanayaan iyo qatarta dawladda Iran ay ka hortagtay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamijka kugu la wadaagi doonaa inta uu socdo ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee maracadasho waxaan ku hormareynaa dawladda Turkiga ayaa waxay doonaysaa in maalmaha soo socda xukuumadda Addis Ababa ay ku wareejiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga lagu farsameeyo kuwaas oo qayb ka ahaa heshiiska dhawaan ee gaareen xukuumadaha Ankara iyo sidoo kale Addis Ababa kadib markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed laakiin heshiiska ayaa dhanka kale waxa uu ka hor imaanaya oo uu sii xumeyn karaya xiriirka Turkiga iyo Masar oo bilihii la soo dhaafay isaga soo dhawaanayaan sidii hore isla markaana ay yeesheen door kulan oo kala duwan mas'uuliyiin labada dawladood ka socda si loo xaliyo khilaafaadka muddada soo taagnaa ee u dhaxaya Turkiga iyo Masar heshiiska dawladda Turkiga ee diyaaradaha droneska uu wareejinayo Itoobiya ayaa walaa xoogan iyo walwalba waxa uu ku abuuray jamhuuriyadda Masar xukuumadda qaahirana waxay aaminsan tahay in hadii Addis Ababa ay hesho diyaaradahaasi awood ay u yeelan doonto inay si buuxda ula wareegto biixireenka Niil ee hadda isku haystaan biixireenkaasi shakiil aan dhibaato xoogan ayaa waxa uu ku yahay amniga iyo dhaqaalaha dawladda Masar ila ka tirsan dawladda Masar ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in xukuumadda Qaahira ee beesha caalamka oo ay ugu horeysa Mareykanka ay ka dalbatay in Turkiga cadaadis lagu saaro sidii uu joojin lahaa inuu san Itoobiya ku wareejin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo ee Bayraktar TB2 sidoo kale dawladda Masar ayaa waxay ku hanjabtay in hadii dawladda Turkiga uu fuliyo heshiiskaasi uu Addis Ababa uu ugu wareejinayo diyaaradahaasi droneska oo sii xumaan doona xiriirka labada dawladood u dhexeeya waa Turkiga iyo Masar ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa booqasho rasmi ah bishii Agoosto ee la soo dhaafay wuxuu ku tagay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaana uu kula kulmay madaxweyne Erdogan waxyaabaha markaasi ay ka wada hadleen waxa la sheegay inay qayb ka tahay heshiiska dhanka militaryga wixii markaasi ka dambeeyay waxa soo baxay warar sheegaya in Turkiga Itoobiya uu la galay heshiis uu kaga iibinayo diyaaradaha droneska gaar ahaan kuwa dunida ka qaylisa ee wadaraha ka dhiga fagaarayaasha dagaalka sida Liibiya, Syria iyo Karabakh wadahadalada ayaa dib waxa la sheegay inay isugu soo dhaweeyeen Masar iyo sidoo kale Turkiga xiriirkii u dhaxeeyay oo muddo badan khilaaf uu ka dhaxeeyay balse iminka ayaa laga baqayaa inay sii kala fogaadaan wadahadaladaas ay yeelanayaan mas'uuliyiinta Turkiga iyo Masarna waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa sir ah waxaa laga yaabaa Turkiga in heshiiska Itoobiya ugu wareejinaya droneskaasi uu kaga gol leeyahay sidii cadaadis ugu saari lahaa Masar sidii hore loogu sii dhaqaajin lahaa wadahadalada isla markaana Masar wax badan ay kaga tanaasuli lahaa Turkigana shuruudo adag uu kaga dhigi lahaa sidoo kale waxaa jira calaamado muujinaya in Turkiga uu si dhab ah u doonayo inuu la heshiiyo dawladda Masar laakiin Qaahira ayaa u muuqata mid weli si taxaddar leh u doonaysa isku soo dhawaanshaha Turkiga maxaa ayaa weli waxaa taagan dhowr arrimood oo isku khilaafsan yihiin labada dhinac waxaana ugu weyn joogitaanka militariga dawladda Turkiga gudaha dalka Liibiya oo Masar ay u aragtay in qatar weyn uu ku yahay amnigeeda hadii diyaaradahan dawladda Itoobiya iminka lagu wareejiyo fursad weyn ayay u noqonaysaa maxaa yeelay waxay u baahan yihiin inay kula dagaalamaan jabhada TPLF oo labadii maalmood ee la soo dhaafay guuleys daba jooga ka gaaraysay dagaalada ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya sida ay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ku reebaad baad u mahadsan tahay intaanan macluumaadka Turkiga aanan ka dhaxbixin madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shalay waxa uu ka baaqday ka qaybgalka shirka la doonayo in looga hadlo arrimaha cimilada dunida oo ka dhacaya magaalada Glasgow gobolka Scotland ee dalka Britain macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Erdogan uu shirkaasi uu kaga baaqday sababo la xiriira dhanka amaanka inkastoo faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin Erdogan ayaa isaga oo sii raacaya duulimaadkii ka qaaday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo kaga qaybgalay shirka G20 una sii socday dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in abaabulayaasha shirka ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan walaaciisa dhanka ammaanka ah markii dalabyadeenna aan la fulin waan ka baaqanay shirka magaalada Glasgow inaan aadno waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Mr. Erdogan waxaana sidaasi lagu baahiyay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga tani ma quseysa kaliya amnigeena balse waxay quseysaa sumcadda waddankeena ayuu yiri madaxweyne Erdogan wargeyska Middle East ayaa ila wareeyay dawladda Turkiga ka tirsan wuxuu ka soo xigtay
sheegtay in abaabulayaasha shirkaasi ay xadideen tirada wafdiga dawladda Turkiga ee uga safraya magaalada Glasgow ee dalkaasi. Ila wareedada waxaa sidoo kale sheegayaan dawladda UK inay xadiday tirada kolonyada baabuurta loo ogol yahay wafdiga madaxweyne Erdogan, taasi oo walaac xoogan oo dhanka amaanka ah dhalisay. Turkiga ayaa dareemay in xaaladani ay tahay mid lagu sii liidayo awoodda madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sababtoo ah waxa xadidada laguma soo rogin wafuudda kale iyo madaxda kale ee ka qayb galaysa shirkaasi sida madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo kuwa kale. Dawladda UK ayaa axaddii sheegtay inay ka laabaneyso xadidada, waxaana mas-uuliyiinta dawladda Turkiga u sheegay in Erdogan ula macaamili doona sida Biden oo kale. Si kastaba, dawladda UK ayaa mar kale haddana waxay isbeddeshay maalintii shalay, waxaana ay sheegtay in aanan waxba laga bedelin nidaamkii u dejisay wafdiga dawladda Turkiga, taasi oo keentay in Erdogan uu go'aansado inuu shirkaasi uusan ka qayb gelin. Turkiga ayaa shirkaasi waxa uu diray wafdi wasiirre iyo saraakiil oo ku mateli doona. Baaqashada Erdogan ayaa imaaneysa iyadoo dhawaanahanba ay sare u sii kacaysay xiisadda ka dhex oogan dawladda Turkiga iyo wadamada reer galbeedka. Jawaabta madaxweynaha dawladda Turkiga uu bixiyey warbaahinta idil ayaa hadal haysa, waxaana la sheegay inaan la garanayn sababta rasmiga ee ka dambeysa in madaxweyne Erdogan wafdigiisa oo kaliya la bartilmaameysado, isla markaana madaxweynuhu waxa uu diiday inuu aqbalo bahdilkaasi. Sidee ayaad u aragtaa go'aanka madaxweyne Erdogan mar kale uu ka qaadanayo wadamada reer galbeedka? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Weli barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcad show ayaad ka daawanaysaa barta YouTube-ka iyo Facebook-ka. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, mar walbana like saar muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Wadahadallo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergei Lavrov, ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana ay ka wada hadleen baahida loo qabo mar kale inay wareeg labaad iyo isarag kale ay yeeshaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowladdaasi Ruushka. Sergei Lavrov ayaa waxa uu isaga oo garab taagan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey xilli ku sugnaayeen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirka wadamada G20 la isku yiraahdo. Waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Biden, waxaana uu sheegay ahmiyadda koowaad inay tahayd in xoogga la saaro baahida loo qabo sii wadida xiriirka aadka u sarreeya ee dawladda Ruushka iyo Mareykanka madaxdooda ay yeelanayaan, sida uu sheegay Dmitri Peskov oo afayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliya dawladdaasi Ruushka. Wadahadalladan iyo xiriirka joogtada ee labada madaxweyne ayaa lagu sheegay inay yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka ee sii xoojin karaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyay uu aad u qaraaraa balse u muuqanayaan bilooyinkan inay isku soo dhowaanayaan. Afayeenka aqalka Kremlinka waxaa kale oo sheegay in xukuumadaha Moscow iyo Washington ay sameynayaan wadahadallo ku aadan sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagidda weerarada dhanka internetka iyo arrimo kale oo dhowr ah. Tani wixii ka dambeeyay kulankii ay yeesheen Vladimir Putin iyo Joe Biden, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynaha dawladda Mareykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo wadahadallada sii socda ee dhexmari karaya isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden intii uu ku sugnaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaa kale uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta calaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Ugu dambeyntiina, dawladda Iran ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortagtay Qatar ay ku tilmaamtay in kooxaha burcadbadeed ay ka dambeeyeen, kuwaasoo la doonayo in lagu weeraro mid ka mid ah maraakiibteeda shidaalka qaada ee la sheegay inuu marayay biyaha gacanka cadan. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdaasi ay isku dayeen inay markabkaani ay gacanta ku dhigaan, laakiin aanay u suurtagelin isla markaana ciidamadooda ammaanka ay ka hortageen. Dawladda Iran waxaa kale oo ay sheegtay muddooyinkii ugu dambeeyay inay jireen qorshayaal la doonayo in lagu beegsado maraakiibtooda shidaalka, kuwaas oo biyaha caalamiga ah isticmaalaya. Ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi. Macluumaadyadaasi waxyaabaha ka soo kordha xogaheena dambe ayaan ku ogaan doonaa. Gudahana falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcadda show waa naginta. Macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.